arrimaha gudaha marka la yiraahdo waxa weeyaan runtii waxa la isku raacay in nabadgelyadu fiican tahay, xukuumaduna ay gacan ku hayso. Inta kale anigu aan garanayo wasiirkan hadda jooga Maxamed Kaahin waa ninkii ugu karti badnaa, ugu hawl karsanaa wasiirada soo maray wasaaradda arrimaha gudaha. Waa xaqiiq, qofku waa in wax la sheegaa inta uu leeyahay. Waa ku mahadsan yahay shaqadu hayaana waa fiican tahay, aad buu hayaa. Waa shanta arooriyo buu soo fadhiistaa, waa wasiirka keliya ee shanta arooriyo fadhiista. Waa khayr weyn. Markaan taa ka yimaado soo goleysiga, anigu waxaan baleeyaa ummadda adduunka qolo walba laba baasaboor bay bixisaa. Keena ka yimaada dibadaha laba baasaboor buu shataa. Maxaa u diiday nimanka kan aynu noo shaqaynaya inaanu baasaboor siino oo dhalashada siino? Dee maxaa u diidaya caalamka hadda aan la mid noqon lahaa anigu leeyahay, ha la siiyo dadkan oromada, ha la siiyo kaararka dhalashada, ha la siiyo. Dad baa loo baahan yahay. Ma dastuurkana waa la bedelaya, dadkana waa kama maarmi karo. Adduunka dad baa loo baahan yahay. Nin walba laba baasaboor buu sitaa caalamka, dad baa intaa loo baahan yahay. Xaggaa dadka uga cararaysa nimankiina kalu ka carara mayna dadka loo daaya. Qodobkaas waa qodobka. Waxaan ku soo koobayaa dowladdu undadaalka nabadgelyada balaaya ma jirto, dhibaatana ma jirto, nabadgelyo xumana ma jirto. Warxuma tashiilka ayaan la maqlay, dowladdu gacan bay ku haysaa nabadgelyadii. Waxaan ku soo koobayaa halkaa kasii wadan leh.